imika waxaan ku sugannahay studio-ga SNTV ee magaalada London waxa studio-ga nala jooga wasiirka wasaaradda warfaafinta boostada iyo isgaarsiinta dawladda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Xuseen Maxamed Jahwin wasiir marka hore ku soo dhawow studio-ga telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee magaalada London aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta waxaana farxad maanta ii ah inaan halkan ku wada qaadano oo kala qayb galo damaashaadka iyo farxadda bisha Carafo maanta maalin ciid ah marka aad baad u mahadsantahay aad bayna ii farx gelinaysaa waan gartay wasiir maanta waa maalin farxadeed waa maalin ciid saad u sheegtay bulshaweynta Soomaaliyeed caawa ka daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo shaqaalihii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya maxaad gaarsiin lahayd maanta runtii waxaan fursadan kaga faa'iideysanayaa inaan u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo guud ahaan ummadda muslimka ah inaan halkan uga diro munaasabada ciida inaan iraahdo ciid wanaagsan كل عام وأنتم بخير إلهنا أنا أقبل سبحانه وتعالى إن عيدنا كلا وكو جارسيو نحريس يبرواقه يعافمات رنتي عيدا وحيلاد هاي تلمامة قارة مركي الله فيريو وعيد عيد الأضحى ومالنكي مناسك تحجتك لجودنا هي تدي وينيد إن شاء الله لسوقتي ما أنت أي تهين عيدي مالك أبوه الرئيسيته مركا ومالن رحمة ومالن حريص ومالن فرحة runtiina inaan ku qaato maantay magaalada London gaar ahaan xafiiskii telefishinka qaranka SNTV aan la wadaago iyadoo maalin ciid ay ahayd dadku fasax ahaayeen haddana shaqaalihii wasaaradii warfaafinta gaar ahaan xafiiska London ay weli shaqadoodii u wadaan taa lafteeda waxay tahay wax lagu farxo waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid wanaagsan waxaan si gaar ah rabaa inaan halkan tahniid gaar ah runtii uga diro ummadda Soomaaliyeed ka sokow shaqaalaha wasaaradda warfaafinta boostada isgaarsiinta oo xilligan aan kula hadlayo laftooda oo maalin ciid ah ay shaqadii iyo ay gacanta ku hayaan ku dadaalayaan oo aan hadda kala socday xarunta dhexe telefishinka ee magaalada Muqdisho marka dhamaantiin waad salaamantihiin kullu caam wa antum bikhair waxaan ilaahay ka baryayaa inaan guul iyo horumar gaarno bishan iyo ciidan ciideedii kalena aan ku ciidno bashbashii barwaaq waa mahadsantiin madaxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadanka UK Axmed Guuleed oo isaguna nagula sugan studio-ga SNTV ee magaalada London Axmed maanta waa maalin ciid waa maalin farxadeed yaad halkan ka salaamaysa ama aad hambaliyada salaamaha ugu diraysa waa mahadsantahay Maxamuud Boocame السلام عليكم ورحمة الله ومدة الصوماليات ملك استيجوغان كل عام وأنتم بخير waxaan rajeynayaa in ciideeda ay noo noqoto mid tan ka wanaagsan oo dalka Soomaaliya aan ku wada ciideysano ciid kadib waxaan jeclaan lahaa in aan uga mahad celiyo wasiirka warfaafinta boostada isgaarsiinta injineer Cabdiqaadir Jahwin oo maanta halkan nagu soo booqday studio-ga SNTV ee London isla markaana u soo dhameystiray imkaaniyaadka u dhinaa si TV-ga uu u shaqeeyo sida loogu talagalay uu shaqadiisa u guto waxaan ku rajaynahay hadii la yiraahdo bishaan aan ku jirno 15keeda wixii ka dambeeya in shaqadaasi ay si wanaagsan inta hore ugu si wanaagsanaan doonto aad iyo aad u mahadsantiin dhamaantiin waa gartay yaa si khaas ah uga salaamaysa halkan uga hamleeysaa waxaan si khaas ah u jecelahay inaan u salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta boostada isgaarsiinta kuwa halkan jooga kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa kale caalamka gobolada dalka Europe America meel kasta nagala shaqeeya oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aad nala haysaan aad u mahadsantahay kaasina wuxuu ahaa madaxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee wadanka UK Axmed Guuleed محمود محمد حسن محمود بوعمه SNTV مقالة لندن